بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يال ريستيال كسور وهذا برنامج كان لهذا الأخطر كا الراديو يتلفشين كشبلة أما قال هذا مقدشو برنامج كا وحاء عينو كل بعدين سهر في السنة الأخطر عينو موضوع أو كه الله يو حق في عن إيه مركز قبر دير أوله سوء برشدة سوماليات وققن عيو موضوع عس وحلا فهم كرنا وبرشدة وقدر عيو innaga oo markaasi isku dayaynay in luqad fudud oo ay dadku fahmi karaan markaasi idin kugu soo gudbinay talooyinka la xalgalka ah ee dhaqaatiirta todobaadkan barnaamijku waxa uu idin kaga imaanayaa xarunta mudawaad wellness magaalada Muqdisho waxaana marti igu ahmaaday ka gaartay doktoraysa Cafiifa Daahir Kadiye waxaan ka sheekayn doonaa oo aan wax ka weydiin doonaa موضوع إن بدن برشة بدن أو كحرين كان بيني نسوي دين كاسيو أو إنت بدن أركتية كل دوان أد برشة دو كقبان كنا آدن داويين كداو رات كلو يقانو أو أي تيران إنت بدن حرمو أي مجالوين ككفران أو أي دت كسيان دت أن أولا هين أقان أما ما أصاب بران تعلين تعافمات كا يجي ذهن وح أصلهن إكسميسيهين haddaba si arintaas aan uga markaasi xog helno waxaan soo raadinay oo aynu helno inoo suurta gashay doktoraysa Cafiifa Daahir Kadiye oo ah dhakhtarad cilmiga caafimaadkana soo baratay cilmiga daawadkana baratay in aynu wax ka weydiino doktoraysa aad baan ugu faraxsanahay inaan kula fadhiisano ku soo dhow shabelle TV aan radio waa mahadsantihiin aad idinka u mahadcelinayaa booqashadiina qiimaha badan هذا أمها سنتهاي دخترة تهاي وركو ما سيجنا موضوع عن كهله إنه هو داو رقم داو راتك تتكأنه أركتيك قلطن يكو صح أنت بويك وذا قبعا حرمتن مداوات ويلنس أنا إس بي سنترا كشقيسا برسودو محيين محويها موضوع عن داو راتك وما هتسنتها ولا على إن هرتا داو رات waxaadii karna dadka inta badan way ka dharagsan yihiin laakiin hadaan si faahfaahino in waa un dhirta caadiga ah dabiiciga ah ee wadankeena ka baxda ama wadan kasta ka baxda in oo yaani si maaragtay in taxaddar leh loo baaray oo loo ogaaday waxtarkooda kadibna daawooyin laga sameeyay qaabka loo maraa in la sameeyo daawooyinkooda in qaabka loo maro in anaga xataa ka dhaqan Soomaali ahaan oo waxa isku ognahay tusaale Soomaali waxa ku dhan geed hawl wasun geed hawl waxa asal ugu duwaya geed hawl wax soo waxaan dhigi karnaa waa asalka bilaadanka Ilaahay ugu tala galay iyo xayawaankaba inay faa'iido ka helaan dhirta isku duwayaan yaani sida caadi scientifically ognahay caleenta yaani waxa la yiraahdaa caleenta caadiga ah oo yaani warqada caleenta geedka ah ee nolosha dhan u laabata adduunka saa oo ognahay marka waa un geedihii caadiga ahaa dabiiciga ahaa oo daraasad lagu sameeyay oo scientifically loo baaray kadibna waxtarkoodii ma taqaana dad kale la wadaagay dad lagu tijaabiyay kadibna daawo ahaan loo soo saaray waa kartid fahan inta ay bulshada ku haystaan mowduuca walaa ana waxa dhigi karaa anaga de suurtii hore ama middle ages ku waxa loo yaqaanay intan aysan soo bixin tiknoolajiyada casriga ah wixii la adeegsan jiray waxay ahaayeen geedo oo dadka lagu dabiibi jiray oo dadka lagu daweyn jiray in marka xilliyadan dambe amoodaa in laga guuray ayadoo loo guuray waxa la dhaho chemical raaga laakiin waxa dhigi karnaa sida asalka ah yaani bilaadanka uu Ilaahay ugu talagalay waa in dhirtaas dhulka ka soo baxday ee isku daweeyaan waaye dadkaas iyo dad yooga kale markii laga soo tago ee dhaqtarka tahay xaruntaana fadhiisataa maalin walba waxa qaabisha bukaanno caafimaadkiina qof soo bartaa tahay bal fahan dadku Soomaaliyeed aragtiya qaldan kuwa saxan inta way jireen maxaa la kulantaa maxaad si ogtaa walaahay macnaha waxaan ka hadlay markaan ka hadlayna dhirta dadka inta badan fahan aad u khaldan ee ka heystaan dhirta qaar kalena oo yacni aan dhigi karo nambarkooda aad u yar dhahan waxay og yihiin faa'iidada iyo waxtarka ay leedahay dhirta dabiiciga hadaan tusaale ahaan yacni differenceiga dawada caadiga ah dhirta u dhaxay waxa waaye
dawadan caadiga ah yaani qofka markuu isticmaalo waxa laga yaabaa inuu muddo u baahdo inuu dawadan wado ama aysan xanuunkii uu ka cabanayo boqolkiiba boqol aysan ka titirin haddii ka titirtana side effect inay keento qofka tusaale halkii isticmaalaysid kiniinkaas waxa laga yaabaa waxa aad iska daweynaysid oo madax xanuun ahaa inuu kaliya xanuun kugu reebo inuu dhibaatooyin kale faran badan kugu reebo laakiin markaa kan isticmaalaysid hal kiniiniya waxa laga yaabaa hal cudurna uu isticmaalaysid toban kaloo cudurna uu dawo ka yahay that's the difference u dhexeeya dawada dheereedka iyo dawooyinka kale wax gartay waxaa sharaxaad fiican geedaha waddankeena aada u tiro badan yihiin hadallaa ka dhawaajisay oo ah kuwa suna iyo kuwa aan sunahayn dadkeena ama hooyooyinkeen iyo aabayaasheen oo kaleeto way noo sheegi jireen geedkan laiska ilaaliyo waa sun kan xoolaha la siiyaa kan xoolaha waa laga ilaaliyaa maxaan ka ognaa geedaheenna kuwa intifaaca leh wallaahi walaal waa cilmi aada u gudo ballaaran una baahan in la daraaseeyo u baahan in mataqaanaa xitaa ani waxaa dhihi karaa yacni kharash gaara lagu bixiyo dadkeena inay ka faa'iidaystaan ee bartaan oo la daraaseeyo maxaa geed kasta iyo muxuu waxtar u leeyahay muxuuse dhibaato u keeni karaa yacni sida hubka aniga dhirtan ka aaminsanahay loo isticmaali karo qaar laysku difaaci karo qaar hadduu qofka rabo inuu qaabka loo adeegsado qaar daawo loo adeegsan karo iyo wixii la mid ah maalin walba bukaanaa qaabishaa madaawaadaana siisaa ama daawo dhareed maxay ka cabanayaan bulshadaasaa qaabisho aada u mahadsan tahay aada u faraxsanahay su-aashan inaa weydiiso muhiim jidan waaye aniga aragtideyda bukaano badanaa qaabilnaa haddaa dhahno bishii celcelis waxaa laga yaabaa inay mataqaana boqolaal gaaraan marka cudurka hadda ugu badan oo dadka ka cawdaan labay u badan yihiin labo mid saddexaay wuu jiraa laakiin labada ugu muhiimsan waxay noqdaan waxaan loo yaqaano mental health problem maskaxda caafimaadproblem waa cudurada dhimirka ama maskaxda ku dhacaya maskaxda saameeya uu depressionka ka mid yahay uu o c d-ga waxaan la dhaho obsessive compulsive disorder o c d waay waswaaska qofka macnaha uu ku dhaco shaki badan ee ka mid tahay yacni qofka oo hurdo la-aan ku dhacdo waxyaabo badan oo iswadwata marka anaga hadda xanuunka ugu badan oo numberka koowaad ku jira ala tacana waa mental health problem aan isdhaho xataa bulshada boqolkiiba sagaashan way ka cabanaysaa sababo jiraana keenay wadankeena yaalo maxaa see ula tacaashiin marka waxaa ula tacaalnaa horta qofka saddex siyaabooda inta badan mental health problemkaas uu ka yimaadaa waxa dhanna waxay ku tacaluqaan maskaxda iyo neerbaha marka qofka oo yacni vitamidadan b complexka loo yaqaana ay ka dhammaadaan ama waxyaabo maskaxdiisa muhiimu ah ay ku keeni kartaa inay neerfayaashiisa iyo qaabka maskaxda ay u shaqeynaysa ay khalqasho kadibna uu xanuunadan ku dhaco dheecaanada qaar oo maskaxda ka dhammaada waxa kale oo qofka ku keena waxaa waa breshure joogto ah oo qofka maalin kasta saaran sida hadda anaga waddankeena mar walba waxaa ka jira colaado abaaro shaqo la-aan baahsan breshurkaas marka qofku mar walba saaran wuxuu ku keeni karaa inay maskaxdiisa khalqasho si khaldanna u shaqeyso tusaale inuu afar ilaatanka saac qofkii neerfo loogu talagalay inuu hal mar xilliga cabsida ama xilliga dhibaata jirto uu shaqeeyo aa si joogta a qofka u shaqeynaya saas darteed qofki markastaushidanqofka alerta u shidan markasta walwal walbahaar cabsi marka wixii la rabay waqti gooniya inuu neerfahaas uu soo fasaxa ayuu si joogtaa usoo fasaxaa sidoo kale qofka markay jin iyo shaadiin iyo waxaas ku dhacaana xididaday saameeyaan xididada markay saameeyaan kadibna wuxuu ku noqonaya nervous disorder nervous disorder markuu ku noqdo mental health problemkaas xiriir la yeelanaya waa garta daawadan aad dadka ku daweysid intee ka keentaan wallaahi walaale adduunka daafihiisaa ka kala keenaa tusaale qaaradda asia qaaraa laga keenaa south africa qaaraa laga keenaa turkiga waa ka keenaa haddana waxaa noo qorshaysan meel walba aasna idhaahno dawo taya leh oona dhir ka samaysan oo scientificalina maaragtay lasoo xaqiijiyey oo lasoo tijaabiyey inaa waddankeena keeno waxaan isleeyahay waxa keliya oo maanta shicaar waxaa jira ama halkudhiga anaga aan leenahay oo la dhaho xadiis nebiga ku tacaluqaa waxaa la dhahaa khayru naas anfacahum linnaas dadka waxaa u wanaagsan kan dadka anfaca marka markaa meelo badan fifiiriyey waxaan arkay waxa keliya ummaddeena maanta ay u baahan tahay muhiimadda koowaadna ku jira inay tahay caafimaadka sida loo heli lahaa dawo qofka aanan dhibna u geysanin waxtarna u leh waa gartay annaga dhiraan leenahay oo dhir baa noo baxda wayna kala intifaac badan yihiin wayna kala duwan yihiin bal hal geed oo maantay aad daawadayaasha ugu talagashay inaad uga sheekaysid ma jiraa ha aada iyo aada waa suudaani waa mahadsan tahay aada maaragtay maaragtay usoo dhaweynayaa su-aasha adaas hal geed waxaa jira oo guri walba ka baxa
gurwal banu yaala laakiin anaga aan ku baraarugsaneen wax tarkiisa aan dhigi karo qof kasto oo Soomaaliyana uu ka cawdaa geedkas wuxuu dawada ka yahay dhibaatooyin badan uu u maraa lacag badan way uga baxdaa cudurkaas uu ka cabanayo ee ku soo noqnoqdaa qof kasto oo Soomaaliya at the same time qofkas dawada guriga u dhex taala mana ku baraarugsan marka maanta fursadan aan siisay aadankaaga mahadcelinaya umadeedana ina waxa u faa'iideen karo la wadaagi kara aan la wadaag aadan u jecelahay geedka hadda waa insha Allah waa tusi doonaa isaga maaragta dadka si ay maqal iyo muqaal ay u arkaan marka geedka aan rabo maanta inaan ka sheekeyno wax tirkiisa ogaano waa geedkan hor yaala geedkan waxa la dhahaa geed talaal anaga u noqana ama mirmiri qofba soo yiqana af english waxa lagu dhahaa neem aan lagu dhahaa neem tree aan la dhahaa neem seedsna uu jiraa oo mirihiisan oo kana marka wax tirkiisa hadaan wax yar u guda galno geedkan waxa dhigi karnaa wuxuu dawo ka yahay ku dhawaad 40 cudur laakiin hadaan soo khulaaseeno oo waxa i tuso itaabsi aan ka dhigno tusaale budadiisa oo tan ah wax gaar ah dawo ka tahay kiniinkiisa oo kan ah wax gaar ah dawo ka yahay asagii office wash ama wajdi dhaq ah waa kana oo shirkad caalami ay soo sameysay isagii oo maaragtay laga soo dhigay dawada ilkaha ama macjuunka lagu cadasta ama toothpaste waxa u taqaanid waa kan isagii oo saabuun ah waa kan ilaa hadda waxa la marayaa geed talaal hay marka hadda waxa u gudagalayna geed talaal muxuu u fiican yahay muxuu dawo ka yahay tusaale ilkaha kan ilkaha lagu cadasto ciridku bakteeriyada ka dilaa ciridkii ilkahana wuu u fiican yahay wuuna xoojiyaa saabuunta bakteeriyada jirka ka dishaa powderkan waxaa badan uu qabtaa macnaheedu laakiin budada ha budada cosmetic loo isticmaalaa in wajiga lagu qurxisto waa anti aging daadu ka hortaga wajiga wrinkles ka wax la dhaho laalaabo twisty ha marka wajigana smooth uu ka dhigaa jilaacna uu ka dhigaa marka yaa isticmaala intaada ka bixin kan imma waxa ugu talagashay ama lagu talagalay in isticmaalaan dad age ah mise male and female iyo inta uu isticmaalo waxa waa rag iyo dumar oo isticmaali karaan budadan waxa loo isticmaali karaa as a cosmetic loo isticmaali karaa in la isku qurxiyo inta badan powderka adduunka saasa loo isticmaala isagoo saliidna wajiga rag iyo dumar buu isticmaali karaan haye balka waxiga okay kan waa marka waa face wash waxa loo ugu talagalay dadka wajiga finanka kule wajigoodana saliid leh ma fahmaysaa qof kastaana isticmaali karaa dadka wajigooda macnaheedu dufan ku badan yahay dufanka ku badan yahay ha marka finanku ka hortaga waxa waaye yani qof kastaana isticmaali karaa dad waxa ka jira nabar la yiraahdo findob hay hal ma ugu jira findobku waa asaga loogu talagalay marka hadaan guda galno faa'iidooyinka guud ahaan oo caafimaadka u leeyahay waxa kamid horta malaariyada macnaha waxa waaye blood purification waa am blood purifier waa dhiigo nadiifiya geedka talaalka geed kiniinigan hadda nahor yaala tusaale haye waa kiniin gramkiisa ma taqaana miligramkiisa waa 250 shirkad caalamiyan way soo sameysay ilaa haddana geedka talaalka una laga sameeyay marka waxa ugu gudagelinaa faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay insha Allah intaan mowduuca sii gelin isku halaynta daawadan ay leedahay maxaan ka sheegi karnaa ha daawadan markii hore bilaawga moodayay inaan ku sharxay daawadan markii kiniiniga aan ka hadleyno iyo waxyaabahan products kan kale tusaale kiniiniga hadaa uu imaano qofka markuu rabo inuu isticmaalo daawo dheeraad wuxuu u baahan yahay inuu iska hubiyo horta marka koowaad cid soo sameeyso marka labaad waxaan uu isticmaalayo waa inay leedahay wax miligram yaani cabir inay leedahay waa marka saddexaad waa inay prescription leedahay qaabkaas u cun xilligaas cun waraaqad la socoto jirto marka waa qofka marka daawo dheeraadka haduu sida saxda u isticmaalo natiijada si degdeg ah ku gaari karaa waaye marka ay daawadan oo malaariyada loo isticmaalayo oo kiniiniga goormo qofku qaadanaa tusaale kan wuxuu qaadanayaa maalintii laba jeer hal aroorta oo cuntada kadib iyo hal habeenkii cuntada kadib malaariya kaliya maahane wax alaale waxa xanuun dhiigga ku dhaca haday tahay infection dhiig haday tahay malaria haday tahay typhoid haday tahay waxaasoo dhan uu dhiigga ka nadiifinayaa xitaa dawargoyn na wuu yahay ka hortagna wuu yahay malaariyada uu yahay kiniinkan yacni kiniinkan wuxuu ka samaysan yahay wax kalemaha waa geed talaal
وان وان تايم ستو واي مركا بحنكيس مركا بارس ومرا قفكم مركو بوستيف نقضي كدو استعمالا مركو ملاري سو حقي الله سو حقي جينو ملاري قوي مركا سو استعمال بالواية فايدين كجودي مركا تلالك محيي فإذن جود حن كبقى ورقي هذا كوش شرحه إنا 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 ضد كنيد هذا واحد وحبك مجران معنا هضد أنا كوحان هاي نعمضي يخيرك إله يسيل لقري معنا جيل حال ده ودي سال لقري أنا كده صوم على نا يدل كين إن معاذ يبروا قذة تعالى نقل قري قفك إنه واحد ذلك كصوب بح اسكت ويقعن وحوك جعليها واحد يبدل لك أنا مركا قلبك لوفا أنا أنا إذن ها أنا كوح حنلو ناكسن واحد بنان كان لو ناكسن marka waxyaabaha niyo horta oo dawada kii ah oo la yaab kale waxa kamid geedkan waa wax la dhaho bad control hey bad control waa kiniiniyada dhalmada ka hortaga qofka raba inuu dhalmada kale fugeeyo kiniinkan uu isticmaali karaa oo laga sameeyo geed talaalka mid kale baad immune system ku kor qaada difaaca jirka uu kor qaada difaaca sina qofka qofka difaaciisa jirku kor qaada difaaca jirka duuf yaana aad macneeda waxa cudurada waa iska difaaca ha waa la dagaalami karta متى كلا غوفي عن هاد السيس واحد لها عذره وانها كلها هاي مد أفراد أقول يا أبكبان غوفي عن وعواي هرت سهل جيت كان واحد هن مأربعين مأربعين وعواي أفرت عذر الدوي مركا إن وح كلا جيت كان ودوك يعني قفكو إله دو وقدر أو يعني أو scientifically proven HIV AIDS جيت كان دوك يعني قفكي جوكتي دوكية وحوك لو دوكية diabetes أو لأجيها أو الحقيقية أو حتى عالمك يعني هو هرمر غير قبتك أو استعمالها سنكرت سنكرتها وحو دوكية وحالة له داندروفك أما أغالك تيما حقالا هاي أسو شامبوينا دونك لسمايا سيواعي وحو دوكية جوندس عذر كلو يقانا كلا قوي سيدة يكو دعا جونس عقار شوق جونسكا عقار شوق آترايتس واعي مركا آترايتس آديان كلا قوي سيدة كو دعا دووو يهي ملاريا دو دووو يهي عمبارتو دووو يهي كانسر كو دووو يهي فينانكو دووو يهي استومك ألساس وحلو يغان بوغ علالات كو دووو يهي سكين ديس أوردر كو دووو يهي سكين ديس أوردر كو وحيا وحن مقارك وغراضة مقارك كو دعا محالة ده روماتيزم كود دواء وياهاي فنجس كعديها قالوا دواء وياه chicken pox أولاي قانو بس ودواء وياهاي وحوكلو دواء وياهاي dental care وهاي الكها لا استعمالها يعيرتك وحوكلو قاريان كود دواء كياهاي وحوكلو انجرتو دواء كياهاي stress كود دواء كياه هاي وحاسوران دواء كياهاي يكوكلو بدن antibacterial وهاي and inflammation ku wax la dhaho oo dawo ka yahay marka mobile soo koobi kara halkan geed oo wadankeena ka baxa bas fasharaxad fiican u xisay waxa raar ku tii ku di doctor dawooyinka adduunka waxa la helaa ayadoo mala ayadoo maxa la yiraahdaa sharoobo ah ayadoo cirbada ayadoo kiniini geed kuma leeyahay soo intaas ha hadda waxaan horyaalo asagii saabuuna asagii ilkaha lagu cadeeyo asagii face wash asagoo kiniin aan horyaalo لكن عادي هنا نقدر تروح أهلي كرنا أسقوا شرابة أسقوا بوماتة أسقوا كابسول أسقوا كنيني أنت بوا أهلي كرنا كلي وحن لقيه الكرين وعربد وقرتي وحجرتو كل واحد حنونه أنت بنتت كأنه أي صورة قلتها إنك بنتت هاي متكود وكو بنيه وحالها وطن كإصابة نقدان حنونك ديابيتك دو وياها ترى سو ما سفيعا سالو استعمال يا والله حنون حنون كل حرام تحقفك ومركز كعمل عيو حنون كمركز كعمل عيو دكتور كمركز لا تلين عيو ودوين كان صابر تي أي أشيء يعني قاب كاس عن حلقة عن وقت يا عن إدبند حنون كست يقفك وكعمل عيو يعني مدول بس جار على استعماله وقت يجار على استعماله مركب بكان كوكو إيمان أيان حالة دودة درس إيسا أو بارس يلا تعال كسميني كدي من تيجي ذيك صوب حدا الوضع بيبا مرك دتك طلالك أنا واسك كرنا محاك طل هاي والله هرتا فلله الحمد وجود كنا بهال كان available تجس آدى أسرع ساعة أما مالك استو available كيا وعليه اللي كرا مركو حان كلت لله دتك آدك وش على هاي مر والبن هرتا ما أنت يعني ما هاد جار وعلنا إذا عد شاب الفرصة ده معركت آدك وقيمة بدنا سين إن دتك يجا aan jecelahay aan la wadaago inta yar aniga dheerahay aan isleeyahay yani aqoon ahaan dhirta uga faa'iideyn karta yani geedkan waxaan dhihi lahaa waa dahab ah sanadanka jaynahan aad geedkan loogu qadariya
marka waa fursad dahabi ah dadkii waxaan dhila hal daraasiyo hal barto hana laga faa'iideysto insha Allah waa fursad dahabi ah qof kasto Soomaali uu ka faa'iideysan karo wax badan oo kharash oo ka bixi lahaan oo uga maarmi karo tusaale aniga dadkeena malaria baabisay malaria dawadeedii waa haystaan gurigiina ka baxda kaliya waxa u baahan tihiin in aad iska saxdaan qaabka uu cuneysaan iyo waqtiyada aad cuneysaan uun in aad iska saxdaan waa tala fiican daawooyinkan aad ino sheegtay ee waxtarka u leh ma waxaan kasoo doonanaynaa oo keliya bulshadu ay kasoo raadinayaan mudawaad mase maalo kale laga heli karaa waddanka walaahi ana hadda saan isleeyahay oo inta ogaalkayga ah waxaa isleeyahay dadkii waxaa yacni marka ugu horeysay yacni dawooyinkan dhirta ah oo kiniin ka sameysan oo micnaha lasoo farsameeyey oo qaab casriga loo soo farsameeyey qoladii ugu horeysay oo keentay ayada oo almost yacni sharuubooyinkeeda wada takaabsoolkeeda buumaatooyinkeeda wada xaruntii koowaad oo yacni laga hirgeliyey waddanka oo ugu horeysaan ahay laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan rajaynayaa inay dad badan fahmi doonaan uguna baaqaya ganacsatada Soomaaliyeed inay dalkooda iyo dadkooda ka hormariyaan dantooda gaarka ah wax maaragta dadkana aanan dhibaato u geysanaynin ayagana ay ka macaashi karaan ajirna ilaahay agtiisa ka helayaan inay dadka usoo qadimaan oo xitaa waxaa ugu baaqayaa ganacsatada dawooyinka keena inay fieldigan kusoo biiraan si dadkeena aa maaragtay aa dawooyin wanaagsan oo waxtar leh dhibaatan u geysanayna aan ugu helno waa gartay doktor marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal dad badan waxaa jira Soomaaliyeed oo xagga nolosha markii gogosha laga hadlayo culaysyo noocyo badan iska jiraan kuwaas oo isku tilmaama in ay soo aadaan oo kale xaruntaada oo mudawaad aad daawooyin baa ka soo helaysaa ku anfaca maxaa ka tartaan xaruntaas halka qoyska ama xaliyaha qoyska ama dib u heshiisiina la dhaasa u taqaani aad iyo aad wallahi maasha Allah tabaaraka raxmaan dadku way noo yimaadaan ayagoo inta badan barnaamijkaas ka cabanaya haddaan wax yar dul istaago cabashada barnaamijkaas waxa badiyay macnaha aaday percentage-ka u badan yahay xanuunada oo dadkeena ku badan nafaqooyinka aan isticmaalno oo anaga cunto vitamin u badan vitamins iyo proteins inta badan maestaan carbohydrate inta badan isticmaalnabahal waxaa aad u isticmaalaa saliid cadiin la dhaho oo aniga markaa baaritaan sameeyey aan soo ogaaday in badan saliidda waddanka la keenay inay tahay qashinka batroolka ka soo haray wax laga safeeyey waa sababta markaa baaray dadka dhan ee gaas u qabaan ee baabasiir u qabaan ee xasaasiyad u qabaan because qof maalintii batrool ku qadaynaya batrool ku casheynaya batrool ku quracanaya bicnaha saliid cadeeda waddanka la keeno waa saliid aad tayadeeda u liidato waxaan aniga waa ugu talagalay inaan dadkayga u bayaaniyo ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu ummadda ilaahay ku anfaco qofkii soomaaliya oo saliid cadey isticmaala waxaa ugu baaqayaa macsara waddankeena ka baxda saliidda lowska la heli karaa qumbihiyaa la heli karaa zeytuunkiyaa la heli karaa inuu ka bedasho marka dhibaatooyinkaas ee saliid cadeyda keentay qofkii markuu baabasiir ku dhaco raganimadiis dhibaata u maanayso daciifa jira qofkii markuu mataqaanaa uu maanta dhan isaga dhanba oo gaasti maraggii bisi ku yeelanaya saliid cadeyn saabin masaablihiin ku jiraan dumarkii xataa way ku jiraan macnaha adiga waa taqaanaa cistaalada muqdisho markaa tagto cistaalada muqdisho qofka $100 $100 dhakhtar ama ka badana uga baxa sababta keenay saliid cadeyda waa saliid cadeyda iska jooji ku bedelo macsarada waa nambarka labaad ee kusoo jirta adduunka ayadaa ku xigta maxaa la dhaha saliid zeytuunka brotiinaa ka helaysaa vitaminaa ka helaysaa mineraalsaa ka helaysaa wax badanaa ka helaysaa laakiin tan waa batroola cuneysaa taas niyadu ku darso waa gartay arrintii xallinta ii wad marka sidaad u xallisaan okay dhibaatooyinka marka saliidaas ay keento waxaa ka mid a inay raganimadii qofka ka daciifto qofka maadaama vitamin badan uu isticmaalayn waddanka dhaqaale badan jirin baabasiir iyo gastriik iyo cuduro badan ay iska jiraan marka dacfi oo culays dhinaca maskaxda oo stress iyo problem uu iska jiro dacfi jins wax la dhahaa imaanaya oo qofkii mataqaanaa sexual drive-ka ku yaraanayo miliya ku yaraanayso kadib dadkaas yacni sidaasoo kale waxaan kula tacaalnaa dawooyinkan dabiiciga in badan ilaahay wuu ku caafiyaa weyna ammaan iyo ducana weynoo soo qadimaan feedback fiicanna weyna soo siiyaan dahawadayaal weli waxaad la socotaan barnaamijka la hadal dhakhtarka raadiya iyo telefishinka shabeelle waxa uuna barnaamijku toddobaadkan idinkaga imaanayaa xarunta mudawaad wellness s b center oo ku taala magaalada muqdisho gaar ahaan erida shaqaalaha ama iskuiska shaqaalaha sidaa u taqaanaan ay ku taala martina waxaa inoogu ah doctoressa cafiifa daahir kadiye oo ay in badan waxay noo soo sharaxday gabagabadiiaan soo gaarnay doctor dardaaranka iyo talada bulshada maantay kaa daawanaysa kaan dhegeysanaysa shabeelle qeybaheeda kala duwan fariinta u diraysa maxay tahay
فرنتي وجود بس وضد كي عن شعلها أدرى وحوا welcome I'm a come back to the natural world دنيا الطبيعية أهدي بوصل لعبو دنيا الطبيعية أكوسل لعبو دنيا الطبيعية أكوسل لو هذا الطبيعي هلي كرا محا وحكة لك دوني ساعة ما نمدها هذيني ها الطبيعي هلي كرتاع سدو إلهي أنا جنف نوقلي جده ونولجين إلهي نقول تلاقى لي سو مرك كنا لو سكنا نولا وحيابها الدبيعي هدي عمتنا قطة يهدي دوا نقطة بدون دورنا هذا الدبيعي وصلابت مركا شكو دوينو دبيعي هذا ما سنت تدرس جدها أنا ده ديال واجي أنت سبرهمش كتني كلا تدمن بنا بتجليه